لح كرسو وكميدة كراسة قراها شعبك يامان تلوغو دورت مقالة بلدوينة حرونتو قبل كهيران كواسو يدواني شاعيان قدقة دورشوين كهيرشب اللي سيدا دورشادو مركيسو قبا قبودة قدوميها قدقة دورشوين كهيرشب اللي سيدا أحمد حسن دينا يا ورباهين تاوحو كغور بحي نتيجة قودة هم بدورشادي مان تلوغو قبت مقالة بلدوينة وحان حال كان دورنا مانتا لح كرسي وكميدة دورك كراسة تالة مقالة بلدوينة sida ayaana lagu soo kala baxay oo kuraas natiijadu noqotay soo socota Khalif Abdi Umar ee xilliban hore ahaa mar labaad ayuu xuq soo baxay kursiga numberkiisu yahay 32 ee natiijada hor dhaca ah waxa kursiga kale ku soo baxay oo ku xiga Maxamed Abdullahi Ahmed kursiga nambarkiisu yahay eber lix waxa kursiga saddex ku soo baxay saddexaad Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax kursiga nambarkiisu yahay eber saddex xildhibaanka afraad ee halkan maanta ka soo baxay Cusmaan Maxamed Cabdi kursiga nambarkiisu yahay eber labo waxa xildhibaanka shanaad ee maanta ka soo baxay ee doorashadii maanta Maxamed Ibraahim Nuur macallimuun loo yaqaan kursiga nambarkiisu yahay eber 68 kursiga lixaad ee ugu dambeeya waxaa ku guuleystay Cabdikariin Cabdow Xaydar kursiga nambarkiisu yahay 202 gabagabadii kuraasta maanta natiijadeedu sidaas ayay u dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan. Natiijada hordhaca ah state-ka kasoo baxday maanta sidaa ayay u dhacday. Qaar ka mid ah murashaxiintii maanta ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay madasha ka ballan qaadinaysaa cadaaladii ugu adeegi doonaan kuraasta ay ku guuleysteen. Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan halkan aan ka dhabayn doono dhaarta aan u dhaaran doono xildhibaanimada oo ah inaan dalkayga daacad u noqon doono, diinta difaaci doono, qaranimada difaaci doono, mar walbana aan u taagnaan doono astaanta Soomaalidu ay garabka ugu siisay. Dhammaantii baadiyaal u maasantihiin, dhammaantood waxaan noqon doonaa matalayaashii Hirshabeelle sidii taariikhda aan ugu hogaamin jirnay Soomaaliya. Inta Hirshabeelle ka soo baxdo dhan, taariikhda Soomaaliya inaan hogaamino, dalka Soomaaliya inaan hogaamino, isbeddel insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa dalkeena oo barwaaqo ah, dadkeena oo barwaaqo ah. Waxaan ka ballan qaadaa codkaas codinka khasaaran uusan ahayn, codinka luman uusan ahayn, laydinku u shaqayn doono, Beledweyne lagu adeegi doono, Hirshabeelle lagu adeegi doono. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Televisionka Universal, magaalada Beledweyne.